하루야, 우리 별이 좀 살려줘. ay ku calaacashay in loo badbaadiyo ilmaheeda yar ee haatan ay uurka ku wado, waxaana ay ka diideen saaxiibadeeda Hara iyo Sreen arintaasi, iyadoo Hara ay markaa ay doonayso ninkeeda Anjuna ay sidaasi buurta uga dhacday oo ay briishka ka dhacday kadibna webiga ay sidaa ku gashay. Muuqaalka waxaad ku daawanaysaan Horseed Funny Media. Subscribe saaro jaraalkeenna furo gambaleelka si muuqaalo xiiso badan ay kuu soo gaaraan. Musalka saaxiibada dhiga waxa uu marayaa meeshii ugu xiisaha badnayd daawadayaal, waxaana mahalmihii aan idin ka maqneyn u hakinay sababo jirta awgeed. Laakiin haatan oo uu marayo meeshii ugu xiisaha badnayd, waxa ogeedeen xilli markaa Hara iyo Sreen ay markaa maleegeen dabinkii ay ku qaarijin lahaayeen saaxiibadooda Injo. Haddaba waxa ay ka dhacaysaa isla bridge-ka iyadoo webiga oo aad u kacsan ay ku dhacayso. Haddaba Injo miyay dhimanaysaa mise way soo naaloon doontaa? Haddaba Hara iyo Sreen sidii ay rabeen ayay wax u dhaceen. Markii ay qaarijiyeen Injo, waxay dib ugu soo laabteen halkii ay xafladda ku dhiganayeen saaxiibtinimo, taasoo ahayd mid ay ku sagootinayaan Injo maadaama arooskeeda kadib aysan dib u kulmi doonin. Haddaba Yuub dhinac ayuu isna markaasi ka fakaraya, laakiin waxaaba soo baxdayba geerida gabadha markaasi Injo. Reerka oo idil ayaa ogaanaya xilli xaaladda hooyadeenna ay noqon doonto mid bariga dhexe, aabbahana sidoo kale. Waxaa sidoo kale booliisku ay bilaabi doonaan baaritaan dheer, kaasoo ay ku raadinayaan gabadha la yiraahdo Injo. Baaritaankaasi kadib waxa ay booliiska qoyska u sheegi doonaan in Hara iyo Sreen ay muddo raadinayeen balse ay soo waayeen. Hara iyo Sreenna waxa ay waalidka u sheegi doonaan in Injo ay u aaday qaabkii ay u soo saari lahayd dhalo ay ku rideen waraaqo si saaxiibtinimadooda ay isu muujiyaan meelna ay ku aaseen, taasoo Injo ay ku adkaysatay inay meesha iyada ka soo saarayso xilli ay jirto roob iyo sidoo kale guga caad u fara badan oo laga cabsanayo. Haddaba sidaas ayaa ku weynay bay u sheegeen reerkooda. Geerida Injo waxa ay markaasi u dhaxaysaa kaliya oo xogta dhabta og Sreen iyo gabadha la yiraahdo Hara, balse arrinta ula yaabka badan waxay tahay cid ogma laha in Injo ay lahayd uur oo aan ka ahayn Sreen iyo markaa Hara kaliya labadaas ayaa oga. Haddaba arrintooda marka ay intaa marayso ayaa waxaa isweydiin doonaan labadan shaqsi ay ka dambeysay inay dilaan Injo. Hara ayaa cadeemaha oo idil iyada baabi'in doonto, waxaana imanaysaa tukaanka halkaasoo ay ka heli doonto maray yar oo ay u samaysay boombal ahaan, kaasoo ay ugu talagashay ilmaheeda yar marka uu dhashay inay farta ka saarto. Sidoo kalena sawirkii muujinaya in ay ur yeelanayso ayay Hara meesha ka qaadi doontaa. Dabadeedna Hara waxa ay samayn doontaa waxa ay gubaysaa isla sawirkaasi, maadaama haddii dib loo helo ay keeni karayso xitaa in arrintu intaa ka ballaarato, maadaama haddii uurka la ogaado Injo oo uur le in ay dhimatay aad ay u sii naxayaan. Arrintaasi kadib marka ay sidaas samayso, ninka lagu magacaabo Yuug waxa uu baaritaanka ka qayb qaadan doonaa. Dhici doonta in booliisku ay meesha isaga baxaan, mid ka mid a booliiska ayuu feeri doonaa maadaama sababta loo joojiyay ay ahayd in gabadha ay geeriyootay cadeenna ay waayeen booliiska. Intaa kadib Yuug waxa uu buuraha u wareegi doonaa qaabkii uu ku heli lahaa gabadha lagu magacaabo Injo. Muxuu gagababa ama meelo badan uu ka dhaco ma heli doono, laakiin hal cadeen ayaa u soo bixi doonta, taasoo ah waxii geedkii ubaxa ahaa ee madaxa ku xirneed xilligii ay si saaxiibtinimada xafladda ay u dhiganayeen, taasoo Injo ay xirneed. Kaliya ayuu soo heli doonaa ninka lagu magacaabo Yuug. Haddaba la soco qeybaha dambe iyadoo aan filayo in ay noqon doonto mid aad u xiiso badan, maxaa yeelay ma dhimatay mise way nooshahay si loo ogaado.